maxamed saliim alayasra oo 17 jira wuxuu ururiyaa kutubada quraanka kariimka ee jajaxmay ama duugoobay si uu hagaajiyo oo uu dib u dayactiro kadibna wuxuu si tabarucaad ah ugu qaybiyaa masaajidda malcamadaha quraanka kariimka iyo inuu u soo dhoofiyo qaar ka mid ah wadamada afrika kontankii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ka howlanaa shaqadan wanaagsan oo uu alla dartii isugu xilqaamay wuxuu tagaa magaalooyinka iyo gobollada dalka urdun isaga oo raadinaya kutubada jajeexmay ama duugoobay wuxuu bil walba ku bixiyaa shaqadiisa mutadawacnimo in ka badan 300 oo dinaar oo u dhiganta $420 kuwaas oo uu ka bixiyo jeebkiisa iyo deeqda samafalayaasha shaqadiisuna kuma eka ururinta kutubada qur-aanka oo keliya ee waxaa kale uu ururiyaa buwaagta aqoonta dhaqanka iyo sayniska waxa uu geeyaa maktabaddiisa ku tal magaalada saakib gobolka jarash ee waqooyiga urdun habeen kadib wuxuu ku ridaa qaanado qaas ah oo yaalla maktabaddiisa isagoo sugaya kuwa u baahan maktabaddiisa gaarka ah aliasra waxaa booqda macalimiinta jaamacadaha ardada iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyagoo raadinaya buugaag qiimo leh oo ka kooban saynis suugaan qaamuusyo ama tafsiir waxayna ka qaataan maktabadda waxay uga baahan yihiin iyagoo aan bixin wax lacag ah muddadii u dambaysay waxaan awooday inaan u dhoofinno in ka badan 6,000 oo qur-aanka kariimka ah dalalka afrika sida ghana nigeria niger mali iyo kuwo kale annagoo kaashanayna hay-adaha samafalka ee halkaasi ka shaqeeya ayuu alayasra u sheegay warbaahinta baabuurka uu saran yahay waxaa saaran 12 boorso kuwaas oo qaarkood ay ku jiraan kutubo u baahan dib u habeyn iyo kuwo kale aan dib loo adeegsan karin wuxuuna ku ridaa meel gaar ah si uu gubo wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey isagoo ka codsaday dadka reer urdun inay ilaashadaan oo ay ixtiraamaan kitaabka eebbe oo aysan dhigin meelaha qashin qubka dadaalada qayriga ah ee uu sameeyo ayuu kaga kasbaday soo jiidasho iyo fiiro gaar ah muslimiinta gaar ahaan boqorka urdun oo la qaatay kulan sharafeed lagu bogaadinayay waxqabadkiisa